قدوميها هيدا شغالها دولة الصومال لأن خالي شامع غضح يا ما أنت داري أي تيمم كل السعودية وسارة وحبر شضها إيو سينس كتمريد الصومال هيدا شغالها دولة الصومال لأن كواسو كهول قل دونا هو بنتا هي كلا سارستا هي امتحان قادستا معلمين تا كميل جاركا جول كأوضل إدوان امتحان كلا قادي دونا أنت كذب وسرق حينك وسارة وحبر شضها سينس كتمريد الصومال لأن iyo gudoomiyaha ku xigeenka hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland oo kala hoggaaminaya labada tiim ee kala socday wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa ka hadlay ahamiyadda imtixaan qaadashada ay leedahay iyo sidii si cadaalada loogu garsoori lahaa macallimiintaasi Aamina Maxamuud Xuseen gudoomiyaha ku xigeenka hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa ku dheeratay imtixaanka hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ay qaadayso iyo sida loogu baahan yahay in si habsami leh ay u soo gabagabeeyaan iyo tirada macallimiinta ee guud ahaan laga qaadayo bismillaahir rahmaanir rahiim salaatu wasalaamu ala rasuulillaah maanta ay taariikhdu tahay 18kii bisha September 2023 waxaanu halka u joognaa inaynu kick off ku sameyno hawsha aynu ka bilaabi doono gobolka Awdal taasoo ah inaynu diiwaan gelino isla markaana imtixaan ka qaadno macallimiinta temporary-ga ee ka hawlgala iskuulada dawliga ah ee gobolka Awdal ee wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha dawladdu waxay in muddo ka wada shaqeynayeen sidii macallimiinta temporary-ga oo tiradoodu dhan tahay 5212 macallin oo ka kala hawlgala dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare ee dawladda ay uga qaadi lahayd imtixaan isla markaana ay ugu cadaalad sameyn lahayd inay ku kala guuleystaan 600 oo boos oo ku jira miisaaniyadda qaranka taasoo loogu talagalay inay macallimiintaasi kaga gudbaan temporary-ga una gudbaan nidaamka payroll-ka hawshan muddo dheer bay soo socotay waqti badan baa runtii hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashadu ay soo wadeen waxay isfaham buuxa ka gaadheen oo muddo ka hor ay shaaciyeen in macallimiintaasi nidaamka imtixaanka ay ku kala tartami doonaan الحمد لله وسيرك وسارد وحبرشدة يوق دمية هاي الشقاله وحا أي مقعبين لبق قد فرسمه كواسو أنو لدقرين دونو أني جاي وسيرك وسارد وسيرك حقينك وسارد وحبرشدة يا ساينسكا وسير عبد الحكيم لبدا قد فرسمه وحيكها ولقل دونان سيدي الشقة دا سيدوق قروح بضان ايو عدالة سنة ايو قدن لهايين waxay kulamo dhowr ah soo galeen sidii ay shaqadaasi u noqon lahayd mid hufan oo runtii la turxaan tiray waxna rajaynaynaa runtii nidaamka la dejiyay ee ugu tala galay wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha dawladduba inay noqon doono nidaam runtii ay macallimiintaasina ku farxaan ujeeddada aynu imtixaanka u marinaynaana waxa weeyaan maaha in macallimiinta qaar lagu rido qaarna lagu soo saaro waa in loogu cadaalad sameeyo macallinka ka hawlgala miyiga iyo macallinka ka hawlgala magaalada iyo dhammaanba iskuulka baahida weyni ka jirto iyo ka macallin temporary ah joogay muddo ku dhow ilaa 9 sano sidii hawlahaas oo dhan runtii aynu uga gudbi lahayn ayaynu dooranay nidaamka imtixaanka waxaan rajaynaynaa inay macallimiintaasina ku qanci doonaan haddii la yiraahdo labada guddi waa runtii waa guddiyo dhaarsan oo ilaa bilowgii shaqadaba runtii u dhaarsan waxaan ay u dhaartin waxa weeyaan in ay cadaaladda sugaan cadaaladdu runtii waa ta keliya aynu ku heshiin doono waa ta ay runtii dadka kalena aynu kaga farxin doono marka waxaan rajaynayaa in guddidaasi ay 100% shaqada loo igmada ay kasoo bixi doonaan dhinaca kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada saynisga jamhuuriyadda soomaaliland cabdixakiin saciid busaale ayaa isna kula dardaarmay tiimka wasaaradda waxbarashada ka socda inay si cadaalad ah u kala saaraan macallimiintaasi bismillaahir rahmaanir rahiim mahadow dhow ilaahay baas kale gudoomiyaha kaga hayada shaqaalaha labada tiim ee hawshan u idman inay maanta loo dhaariyay inay gutaan waajibaadka qaranimo iyo mas-uuliyadaasi taagan ee ah in dadka muwaadiniinta ee macallimiinta ah ee temporary-ga ah laga qaaday imtixaankaasi si ay u noqdaan shaqaale rasmiya runtii waxaan idinku bogaadinayaa dadaalka iyo hawsha runtii aada u baxaysaan oon idinku ducaynayno annaguna aan mas-uuliyadda iyo waajibaadkana saaran garabkiina taaganahay gudoomiye ku-xigeenka halkan si fiican runtii u faahfaahisay
واجباتك هيدا شقالها أويا الله يمسويدها هي حيام بكميتها هي شقالها بيرولك جليا يتيمك شقالها لشقال السين يبا يجو أي حقو ليهين إني بوحيان إني تذكر قادر موادنينا امتحان كاسي لسسك اللي سوق بيه وسعر دو سوق بيان وحن ما هنلاقي يتيمك وسعر دو حبر شدك الصعداء أو يجو نفنتي تدال بدن موشي لسك اللي سوق بيهنا أي واجبات كودة كجدن دوران هيدا شقالها يضل لسكو كاشنا يو سيبو الشرقة إن الحقيقيو شقالها سي معلمين تاسي جواه يشوجان وحن بان كل رجلنا يا تيم كهل كن شوجا يبقى دوم ياش وحبر شدة إياه قبل هذا وفنتي هكذا كفرينو يعني سب له ولا شقيان تيمم كهشقيان يا وفنتي هول وين يجونا حيا أنا جانا وحنا جا قان إن أنا كرتشوجينو إلى علنا مسؤولية دا إلى علنا عدالة دا وإلى علنا حقوق وحن دون يا كل هكذا فنتينا كعد يو إن التيم كان أمدح بنائيين شقادة هيان تالو الأريض أمدح بنائيين فريقين كاستود كوتي مادين وإن لو ذاكسة أنا قلوا حنا جو قان والمسؤولية ده أتشوجا وحلكها وسارد ده عن كسر عضو فنتي السارية إن يجونا شقالها يو شقادة يقامنا يا أمدح بنائي نادان وحنو ذا شقيننا وشقالة مواطنينا وحنا مركز استو مركز درين تواح كستو ولا يسمع يك استاذ كجيم هذا النجا تشوفنا مسؤولية دي بدون يكحين كي يدخل عليها شوكا حل كي يدان نغان اللي قدونا إياه قف كسنو شقال هذا يسوى سر أفقابني يمسولي وانا قف كسنو مقاد إلا تشدو كلاه تيم كان عمال لبدا القروب هاو شقل إياه مركي كسو قتان واجبات كوغا شقو عدايمو هوغا قوباها وحبرشدكا هول قل إياه لكو ماتيكو حادو قباها نايدين امتحان كيبا سيما بروسيش ركيمان إياه سيدا قدوم يكحين كل حيات شقاله وشيقي لبدا الشوحات كليسان هاو شاسي يدي قرشيسان waxaa sidoo kale imtixaan ku qaybsami doona laba nooc ama laba qaybood oo dugsiyada sare ah iyo dugsiyada hoose labada category qof kasta imtixaanad ku galaya subjectiski galayaan ama arabiga tarbiya ama subjectiya ama subject specialist macallin ku joogo physics iyo maths qof physics ka macallin ka noqonayo oo physics iyo maths ku gali doona english somali biology chemistry geography iyo history sidoo kale dugsiyada hoose dhaxaygana arabiga iyo tarbiyada la gali doona soomaaliga iyo ingiriisiga iyo cilmiga bulshada iyo xisaab iyo science saasayna noqon doonta wixii kale farsamo ahaan imtixaanadkaana gudiga imtixaanadka qaadaysa ayaa orientation kaanta imtixaanka la qaadin u sheegi doonta